marka loo eego mandaqadaha ama qaaradaha adduunka ka jira waxa ka dhacaya shalay diyaarada la iska soo rogay Mareykanka iyo waa maqlaysay marka loo eego mandaqadaha ama qaaradaha adduunka ka jira waxa ka dhacaya shalay diyaarada la iska soo rogay Mareykanka iyo waa maqlaysay hadisabada wixii ka dhacay waa maqlaysay kuwa inagu dhagan waxyaalaha ka dhacay waa maqlaysay alxamdulillah rabbil caalamiin innaga roob baa inoo da'ay dadkeennuna waa dad ilaahay khayr siiyey nabadgelyadoodana aan cidda ku halaynayn oo ilaashanaya maamulkuna la shaqaynayo innagana waxaa waajibo ina saaran nin walooba magaalada meesha aad degan tahay nabadgelyadeeda inaad ka shaqayso wixii dhibaato keenaya waxaa ugu horeeya nolosha nolosha haddii laysu quuri waayo dhibaata imaanaysa gobolladii haddeeraan ka hadlayay waa in maamulkoodii iyo barnaamijkoodii la gaarsiiyo wasiiradana aynu u yeerro nabadgelyadu taasay ku jirtaa waa in la weydiiyaa sida laga soo sheegay gobollada kormeerkana loo soo maray nabadgelyadii guddoomiyuhu yidhi maxaad uga hadli weydeen bara saabka gobolladaas nabadgelyadeeda bara saabada si fiican nooga warramay iyagana dee markaa wax ku foogan ma jirin arrinka taagan ee nabadgelyo darada keenaya waa isku duwo aan gaari wadan shaqaalihiina aan lacag u haynin iyo xafiisna lahayn taasaa u baahan inaynu aad u ilaalino nabadgelyadana ilaa gobollada gaarsiino si aanay noogu soo fidin nabadgelyo darradu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadgelyadu way fiican tahay laakiin adduunyadu meel la istaaga ma lahay meeshii aad joogta way kaa horeysaa waxay u baahan nahay halkaynu joogno inaynu ka hawlgalno nabadgelyadana aynu ilaashanno taasna waxay ku imanaysaa marka ugu horeysa waxaynu ama hawl ha noqoto ama halaabad ha noqotee wixii aan haysano orda inaynu cadaalad loo sameeyo oo cadaalad la helo nabadgelyadu taasi way ku imanaysaa oo cadaalada iyada u dadaalo waxaynu ognahay gobolladii wafdiyadu ay u kala baxeen ee labada dhinacba bari iyo galbeed kaba ahaa mid walba waxaa laga keenay war xoogaal xoogaalnimo oo wax ka qabasho u baahan taas waxaan soo jeedinayaa mar labaad ku celinayaa wa nabadgelyada anu gobolladii galbeedka aanu ka nimay shalayna waan ka hadalnay maantana waan ku celinaynaa nabadgelyadeedu halis bay ku jirtaa haddii aan si mugle wax looga qaban oo aan arrinta iyada ah xil weyn iska saarin waa dhinaca galbeedka ee aanu u baxnay dhinaca bariga wuu ka sii hooseeya oo dee uu rafanaya taahiyada awarkeeda cidima isu sheegi mayso arrimaha ajandahan maanta aynu ka hadlaynana soo galootiga wax ka qabashadiisa ayaa inoogu qoran soo galootiga wax ka qabashadiisa waxaan filayaa haddii aynan arrin qaran ka yeelan inuu dalka inala kala wareegayo waayo iminka tirada dalka joogta ee aan ahayn muwaadiniinta ee aan rajista garaysnayna aan dowladdana aan filayo inaa abgrationku aanu intooda badan waxba kala soconin aad iyo aad way ka badan tahay ummadda somalilan ee dalka u dhalatay ama muwaadiniinta kuwa soo galeetiga ee jooga ee isku dhalay ayaa ka badan taasuna waxay u baahan tahay tala qaran oo mugleh oo laysugu tago oo go-aan laga soo saaro sida caalamkuba xuduud u leeyahay wixii jooga dee dalka dhaqaalaha xataa ka soo galo de waxba qofkii soo gala dalka dee la dhaqaaluu keenaase dunidu waxay isugu faantaa inay dalkooda lasoo siyaarto oo siyaaxiyeen helaan iyo dad tuurism u yimaada innaga dalkeena waana buuxaa waxaan moodaa inaanu ahayn wax muxuu ahaa dee wax dhaqaale inaanu naga soo gelin shaqooyinkii nagala baxeen marka dhaqaale ay keenaan oo ay noo soo xirayaan ha joogtee shaqooyinkii ummaddu ay ka shaqaysan lahayd ayay nagala wareegeen oo iminka waxaa ugu dambeeyey oo inala kala wareegay tijaaraddii fududayd oo dhan marka anu waxaan soo jeedinayaa arrinta iyada ah tala qaran oo miisaan oo daraasadeeda iyo habkeeda wadata ha laga yeesho soo galeentigaas aanu ku koobsanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.